waxaa iyada nuqtaa marka kan yare hadda caawa ijaasada ku qaadan doona nadmigan oo cabdiliilaah haway aka koofiyadda xiran ayaa mid kii weydiiyey ka ahaa axmed baa weydiiyey yiri war cunayse ma taqaanaa markaasuu yiri haa xaggee ku taallaa markaasuu yiri kitaabkee ku taallaa yaa kitaabkee ku taallaa buu intaasayba ka tahayba walaakinahu xaafidaha fakhalli yaxfadu marka hore iska xifdiye kadib macnaha inshaa allah iska baran doonaan munaasabaad oo ardo jaamacada ka qalin jabiyey shahaadaad lagu bixinah yaan ka qayb geli jirnay laakiin tani waa saabiqa laawali mara muxuu ahay aan munaasabad noocan oo kale qayb galo haddana waxay nugto kale ku sii wadataa waa hal qoys marka ilaahay idin barakeeyo ilaahayna tabaaraka watacaala haddana muxuu ahay hooyooyinkood badan yihiino sheekhu xataa garan waayey say muxuu ahay allah idin barakeeyo jazaakumullahu khayr ilaahay tabaaraka watacaala waa idin baryayna runtii qur-aanka ilaahay idinku galladaystay waa nicmo weyn waxa ilaahay tabaaraka watacaala uu idin siiyo wixii ilaahay bixiya wixii ugu qaalisanaa kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada ee barnaamijkan gaarka ah ee haddana muhiimka oo aynu ku soo koobayno munaasabad ka qabsoontay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga oo ay ka soo qayb galeen Sheikh Maxamed Cabdi Umal, Sheikh Cabdirashiid Sheikh Cali Suufi, Sheikh Maxamed Idris, Sheikh Abu Dalha, culimo iyo waliba wax garad kale oo lagu casuumay. Munaasabadan waxaa lagu dhiirigelinayay qoyska Sheikh Xasan Waajidi oo qaar ka mid ah caruurtiisa iyo waliba Marwo uu qabo laga dhageystay kitaabo kala duwan oo ay dhameeyeen iyagoo horeyna u ahaa xaafidul Qur'aan ama dad kitaabka Qur'aanka Kariimka horey u dhameeyay. Munaasabadii waxa ay u dhacday sidatan. Ahlan wa sahlan bikum jamiican. Waxaa munaasabada halkan aanu isugu nimid yaadi laylan mubaaraka insha allahu tacaala waxa weeyaan takriim iyo ijaaza liawlaad akhiina xasan alwaajidi oo gurigiisa aan joogno majliskan oo xaqiiqatan uu ku magacaabay majlis alqur'aan wa mustaxiqun lihada yani lihada lism waxaanan arrintaa u leeyahay waa litaxriid iyo in khayrka lagaga daydo waan in ilaahay subxaanah watacaala uu ku manaystay awalan caruur fara badan ilaahay siiyey awlaaduhu sii sheegay 22 weeye wala 21 labatan iyo labo walisha shaab yani waa ninkaada arkaysaane alwaajidi mashhuur macruuf marka wuxuu ku talagalay kulligood inay xufaad likitaabillaah ay noqdaan oo weliba ay mutuuntii ay ku darsadaan wafarraqahum tafriiq kaamila ayuu sameeyey ma shaa allah lilxifd walilitqaan marka qur-aanka way dhameeyeen qolooyinka caawa haddaan halkan ijaazada aan ku siin doonno laakiin ijaazada waxaa lagu siinayaa waa mutuun ay iiga baxeen oon ka dhageystay min awal ilaa akhiri waxaa ka kow ah ugu weyn matn alimaam ashaatibi matnigaasoo leeyahay xirz alamaani wa wajh altahaani uu ku magacaabay alimaam ashaatibi وسميتها حرز الأماني تيمنا ووجه التهاني فهنه متقبلة ولكنها وحي اشتهرت وحي شهرة كيالتي بالشاطبية نسبة إلى الإمام ناظمه وهو الإمام القاسم بن فيرو الشاطبي رحمه الله المتوفى سنة 590 للهجرة كفيف بوها وحبار كن ولكن نور الله بصيرته nadmiga uu sameeyeena nadmi aan la saabiqa lahu culimadu waxay leeyihiin walaa laaxiqa lahu kadalik waxa ilaahay uu isagu u furay un bay ahaydo cajaa'ib leh oo uu tasniif kitaab uu imaam abi camr iddani alxaafid almuqri alkabiir almashhuur abi camr iddani kitaab la yiraahdo taysiir fi lqiraa'aati asabci buu nadmiyey waxaa kaloo jira oo iyagana caawa ijaaza lagu siinayaa qaarkood dhallinyaradan الدرة في القراءات الثلاث المتممة للعشر بارك الله نقول بركة أيها أسراء حقيقة المباركة
زوجتي زوجات زوجات كمد أنا يدونا واحد دورة ذا ويجاب بحذي كذلك جزيرية ذا ويجاب بحذي سو ما هن يتحفى هذا شيء يجاب بحذي شاطبي أنا تركيا ذا يجوا شاطبي أنا ويجاب بحين دورة ذا ويجاب بحين جزيرية ذا ويجاب بحين تحفى أنا ويجاب بحين فرتبه ويجاب بحين ويلاش ما قواه صدق وين يا صدق قبله يا حاسك وين كوا كل واجرانو يجونا برتيو ودن كيجير سوما يقاردو حجوب مركا لذلك ما شاء الله يعني جزاكم الله خيرا مشايخ إماتي كذلك تمادين يعني تكريم كان وأسرة تستحق يعني للترغيب وللتشجيع إن شاء الله بارك الله فيكم مركا إن شاء الله تعالى وحير نماذج كان كل جيسنا إناك بعدنا وحسينا إنا إجازات كان سينا إنا إن شاء الله من صورة نون إلى صورة القيامة وضمهم في يزلقونك خالد ومن قبله فاكسر وحرك روا حلا ويخفى شفاء مارية ما هي فصل وسلطانية من دونها إن فتوصلا ويذكرون يؤمنون ما قالوه بخلف له داع ويعرج رتلا اقرأ من أول الدرة هذه الدرة باللغة الأخرى قل الحمد لله الذي وحده على ومجده واسأل عونه وتوسلا وصل على خير الأنام محمد وسلم وآل والصحاب ومن تلا وبعد فخذ نظمي حروف ثلاثة تتم بها العشر القراءات وانقلا كما هو في تحبير تيسير سبعها فأسأل ربي أن يمن فتكملا أبو جعفر عنه بن وردان ناقل كذاك بن جماز سليمان ذو العلا وأنا خطر وسائل دي شيخ أنا دي ألابت وجيرانه شاطب وحكبة شملالا يشلشلا يشمردلا وكذا وكميت هدي وقفته ما مساعد وأسوق أنا وكبو حين هالكلام والميم أن تسكن تجي قبل الهجة لا ألف ليذة لذي الحجة أحكامها ثلاثة لمن طبط إخفاء إدغام وإظهار فقط فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للغراء والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغاما صغيرا يا فتى وثالث الإظهار في البقية من حرف وسميها شفوية واحذر لذا واو وفى أن تختفي لقربها والاتحاد فعرفي بارك الله فيك يا شيخ محمد ولزوجة أخينا حسن الواجدي واسمها فرتون علي محمود فيستلمها له هو سواء قاضي مرة تفضل يا شيخ حسن تعال هنا اجلس انت بعد عايزة كبيرة ما شاء الله كان سعيد تنكون أهلا وسهلا مرحبا مرحبا الله يكرمك تفضل الله يكرمك تفضل فدغان كوشن مناسبتان عاوه ان ان كسو قيب غلو شرف بينو تهي اردوداس هدانا هلك قويس لو غدون سين هي اجازاتك شعب رشيد شعب الصوفي لا بركيو قويسكا و شيخ حسن الواجدي قويسكي سيوي وامركي ووريسين كولانو لكن نت كان كأغان قراءة دي سان رد فيه صوت كي سان هادو جعلا ان شاء الله الله بركي عاونا ريركي ووضا اهل القرآن ايان مناسبة دي دا كسوقي بقلي ورنتي حفدي قرآن كنتي كقود بين هاي متونتي علوم القرآن كسب صنيد هي قراءات خاصة لقد جيستي وشاهدين لقدون سينا هي أدمان وفرح صنا هي وأنا أقول تهني دين إن رنتي وحلي سقول تهني دين وحي هو ينوه رنتي وسيد الشيخ الشيعي مشايخ الشيعين مناسبة فريدة وهي مدانو كلاتو ما أن سو حاضرين هذا كور القويس أبا يعررتي سي حاسس كيسي oo dhamaan quraanka kariimka ah ilaahi subhanahu wa ta'ala kumannaysteen xifdiyan kadibna matoonti quraanka kariimka ah ee qiraa'adka sheekh maqari uu ka dhageysto yaani waa wax aad iyo aad runtii u qiimo weyn
lagu daydana mudan insaan loo duubana way tahay oo dee dadka lagu faafiyo si loogu daydo dadkii dunyadan hadda iskaba dhaaf mutuuntii iyo qur-aanka kariimka aha ayaa laga mashquulay oo xifdintiisii laga mashquulay oo malihiyaad kaleeto yacnii guryihii tv-yo moobeelo alaabtii ciyaaraha alcaab shaashaad waxaasaa la keenayaa gurigii laga soo buuxinayaa mar guryihii marka waxaa laga soo buuxiyo ciyaalka maskaxdoodiiba waa tashwiish baa ku jirta kartoon iyo waxaa ku jira maaragtay filimo iyo muusiiqo iyo gaala ciyaaraysa markaasay qur-aankii dhammaaba ka fogaadeen marka tan waxay wacdi u tahay aabayaasha waxay u tahay hooyooyinka mas-uuliyadda ka saaran waxay u tahay ilmaha darsiba u tahay namuudaj marka sheekh xasan khayr allah siiyo sheekh xasan alwaajidi marka cabdulilaahna siduu hadda waajid ugu khaldan waxanaysa bal waajidna hala weydiiyo inuu yaqaan waajid waajid iyadana fil kitaab un oranaa mase abuuya ismuhu waajid aabahay waa waajid la yidhaahdo marka in shaa allahu tacaala waa arin tusaale ah oo wanaagsan sheekh xasan khayr allah ka siiyo ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo isaga iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo duriyadiisa ilaahayna subxaana watacaala bulshadeena ha ku badiyo iyo kaleeto qur-aanka iyo diinta sidaas muhiimad u siiya horta siday mashaa'ikhdii iga horreysay tahniyad ay ugu direen familkan barakaysan ehel qur-aanka ah ayaan aniguna ahay qof caawa aada ugu faraxsan inaan qof ka mida noqdo inaan caawa xaadiro cimrigaygan i gaarsiiyo caruur yaryar oo aada weliba u yaryar anugad waxay akhrinayeen xabad kama fahmay marka runta isha hadaba runtaan ilaahay baan ka baqayaa yacna waa laga yaa marka cabaar waday inaan eray ka fahmay xabad aan ka fahmay oo ilaah abuuray ilaahay abuurtay lama arko carabka ay jabi lahaa baan u malaynaya hadda haddaan akhrin lahaa ficlan taa horta way muuqataa bacd alxamdulilahi tabaaraka watacaala waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sheekhay qaaligaasha cabdirashiid shaal suufi oo runtii yacnii sabab u ah khayrkan meeshaan ka dhacay xifdigan ilmaha waa xifdiyeen waayo inta soomaaliya aan joognay ama sacuudiga aan ku noolaa wax la xifdiya haba yaraatee ma jirin soomaalina xawaasheeda waxbaaba iska ahayd laakiin kaana sabab ra'iisi anakuna inaan ku noolaado dowxa maalintu fiisaha ii soo dhameeyey arinteeda iyo meesha i dejiyey wasiir awqaaf ii geeyey oo hawsheeda isku toosteen oo yacnii madaxweyne camal ii soo dhaweynaya dowxo aan galay maalintaasu khayr ii bilowday ilmihii dhanaan soo aruursaday marka khayrka iyo xifdiga cabdiilaah maalinta oo dowxa uu imaanayo 2014 suurata alfatxu maray muma dhammaystirnin qur-aanka xaramku ku dhameeyey mar aan aadnay fawaasna dowxa ku dhameeyey adii kulligood waxay ku dhameeyeen qur-aanka dowxa bacd allah waxa ii caawiyay marka yacni eedadooda calaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu eedadooda ay caabisay runtii oo sawjadeyda ah oo magaceeda dhahayo carfoon ku nool dowxa hadda dowxa degan tahay yacni yowmiyan waxay akhrin jireen 20 juz yowmiyan hal muddad sana ay ku dhameeyeen qur-aanka horta saddexdaas u weyno hadda alxamdulillah yacni 24 kitaabu wada qaatay